dowladda Itariya maalintii Sabti ahaa waxaa qalalaasay uu ka taagan yahay deegaanka ka tirsan dhulka ay degan tahay Soomaalidu ee waddankaasi Ethiopia. Inkastoo xaaladda magaalada Jigjiga ay maalintii shalay ahaa degreed oo haatan wararay ka soo kordhaya, waxaa lagu soo warramayay in maalintii shalay ilaa iyo iminka ay xaaladda deegaanka diridhaba ee waddankaasi Ethiopia ay aad u kacsan tahay, iyadoo qoomiyadda Oromada iyo weliba qoomiyadda Soomaalidu ay halkaasi rabshado, dhimasho iyo dhaawac sababay ay ku dhex mareen. ee khasaarihii ugu dambeeyey ee dhimashada iyo dhaawacle iyo qoomiyadda Oromada iyadu baltilmaameedsanaysa Soomaalida ku dhaqan magaalada diridhaba ee waddankaasi Ethiopia, waxaan ka waraysan doonaa oo khadka telefoonka si toosa haatan ugu guda jira Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada diridhaba. ee Cabdiraxmaan, waxaan filayaa hadda inaad imaqlayso. walaal, waxaad ugu horeyn nooga tibaax bixisaa bal xaaladda ay haatan ku jirto deegaanka diridhaba iyo Soomaalida ku dhaqan, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka jira ee nabadgelyo. xaaladda diridhaba shalayto wuxuu dagaalku bilaabmay shalayto 10:00 subaxay ilaa saaka, ilaa xalay dagaalku uu socday, ilaa saakadan uu socday dhimasho dadku waxay gaareen 14 ilaa 15. Marka waxaa jiray xitaa dadkii Oromada inay dad badan soo biirsaan, Oromada xoog usoo biirsato, dadkii Soomaalida diridhaba deganaana ay dadkii Soomaalida diridhaba deganaa meel walba ay Soomaalidu degan tahay, Oromada ay soo weerartay, ay Soomaalidu wax ku nolo ay ahaynin, ay Soomaalidu meelkii shalay dhintay saaka ilaa inka lagala aasin. Marka Soomaalidii diridhaba ku nool waa dagaalamaysa, laakiin iyaka waxay ka buuraha iyaga kasoo daadanaan ilaa hawaday magaalada eerada oo diridhaba ka shisheeshee kasoo wala socdaan ilaa xalay fayska waa lagu dilaa. Hadda iminka ninka arrintu yar rabowday, xitaa haddana ilaa iminka fayska lagu dilaa ilaa xalay. Marka iyagu dadkii oo Oromada xoog way badan tahay, laakiin waxaan maanta codsanaynaa gobolka City waa wax Soomaaliya mawjuda gobolka City inay soo baarayaan jecel nahay, oo ku dhiirigelinaynaa waxa Oromada maanta hadafkeedu uu yahayna inay magaalada diridhaba kala baxdo. Dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay kala baxaan meeshayna dhufayso ku jirnaada ku. Marka waxaan leenahayna inay gobolka City gaar ahaan ayna soo gaaraan dadkii iminka dad badan oo dad jibuutiyaan oo magaalada kusoo waxaa jira kusoo xagaabaxan 4 baa jibuutina ka dhimatay ilaa iminka wax lama qaadin mays iska dhex yaala. Marka xaaladdu aad bay xakaran tahay walaale. Waayahay ciidamadii dowladda ee dowladda federaalka Ethiopia oo sida ay warbaahintoodu ay xaqiijiyeen ay sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada diridhaba, kaalinteeleg bay ka leeyihiin xaaladda nabadgelyo darro, iyaguse ma la socdaan xaaladdan qoomiyadda Oromada ay ku bartilmaameedsanayso Soomaalida? xaaladdan qoomiyaddu Oromiya waxay markay dowladduna kala dhex gasho jinsiyadda dowladnimo unbay annaga dib noo soo jiwinayaan. Marka ilaa waxay soo gaaraan caasadihii caasado badan way bugeen, oo dadkii waxaa dhacday inay qaxeen inba qaxdeen magaaladii. Soomaalidu aad bay cakran tahay maanta, oo dan waliba waxa kugeen dan walba meel walba ay Soomaaliyiin degantahay weerar weyn bay kusoo qaaday maanta Oromiyadu. Marka maxaad isleedahay rasaas noolnool baa laydiin adeegsanaya oo dadka Soomaalida ah ay qoomiyaddu ku bartilmaameedsanaysaa, mise waxaa jira hub kale oo qoomiyadda Oromada ay sidato? May dadkii Oromiya unbaa daran hub ma jiro, laakiin waxaa la adeegsanaya dhagax seeso, waxaa majo, waxaabaan isku dilayaa. Marka laakiin wax rasaasa ma jirto. Miyaa laga wada siman yahay magaalada diridhaba waa magaalo aada u weyn oo waxay xuduudo la leedahay deegaano aada u fara badan oo dhanka Soomaalida iyo qoomiyadaha kale ee waddanka Ethiopia, tira intee leeg amaba deegaan intee leeg amabase xaafado intee leeg ayaa uu rabshadahan ee qoomiyadda Oromada ay ku bartilmaameedsanayso Soomaalidu ay ka jiraan? caafado badan baa jira, ay Soomaalidu degan tahay diridhaba, ay Oromaduna caafado badan bay degan tahay. Marka la eego way isleeg magaalada, laakiin waxaa jira dad badan, dad kale oo Oromiya iyo magaaladii soo galay oo Soomaalidii diridhaba joogto dan ka badan, oo waxaa dhici kareeba inay majabiyaan Soomaali ahaan unbay noo jabina inay waxaa dhici kareeba inay majabiyaan. Marka Oromadu xoog bay hayr usoo qaadatay gobolka, deegaano badan waxaa jira magaalada ee gobolka City oo kale gargaarkama ayna hadda, laakiin waxaa dadkii maanta dagaalada in Soomaaliya diridhaba deganaa oo keliya ku jira. Waayahay Cabdiraxmaan, ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa gargaarka degdega ah iyo cisbitaalka magaalada diridhaba sidee buu uga warhayaa bulshada Soomaalida ah, iyagu aad ii sheegtay inay dhimasho iyo dhaawacuba ay tiro 12 ay gaadhayaan, sidee baa gargaar laydiin soo gaadhsiiyey dhanka caafimaadka iyo weliba nolosha kaleba? dhanka caafimaadka iyo nolosha kaleba, nolo kale walaahi ma hayno.
لكن عظنا كنا بدخل الورد وما ينفع الدقات لدينا لكن في البدن ونقد دعوانا وتخطفك من الدنيا لا ايه ولا حلا يدخلنا ولا قرى ولا حلا انت ولا قصنا ولا قرى ولا حلا وقومية الصومالية قال كم لا ايه عيد مضوا اي حبس قوت حابا يا المركة يا الكان يقوى ربش دورا ميا المركة دب دعوة او جي فلا ما او تخطف بشيء لو جي اي جدين بيديقان او تخطفك من الدين كل وين وين way hay aan abd raxmaan aad baad u mahadsantahay wixii wararay dambaysi toosa ayaan kula soo xiriir doonaa oo wararka telefishanka sub tv ayaa si toosa daawada lagu la socon doontaan ee kaasi waxa uu ahaa abd raxmaan yusuf oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada dirirabe ee wadanka si ethiopia waxaanu inooga waramayay xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada dirirabe iyo bartilmaameedyo uu sheegay oo ka jira ee magaalada dirirabe oo qoomiyadda oromada ay ku bartilmaameedsanayso qoomiyadda Soomaalida intooda kaga dhaqan magaalada Dirirabe wixii wararay dambe ka soo kordhay magaalada Dirirabe wararkayga dambe ayaa daawada ku daawan doontaan hadii Allah wada leeydmo